agaasimaha horumarinta khayraadka biyaha gudoomiyaha degmada Farawayna iyo ku xigeenkiisa ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelin doono magaalo Muumin oo ka tirsan degmada Farawayne kaas oo ka faa'iideysan doona bulshada deegaankaasi iyo xoolahuba dhaambiyoodkan oo isaga kaashadeen wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay'adda tika bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhaweeyay dhaambiyoodkan laga hirgelin doono deegaankoodaasi dhamaan wasaaradu dhan oo fulinteeda leh oo mashruucan dhagax dhiga ceelka ayaa niyadana u mahadnaqaya waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqaya hay'adda tika ayaa niyadana halkan uga mahadnaqaya oo mashruucan oo fulinaysa waxa kale oo aan mahadnaqaya gudida degmada Farawayne ayaan u mahadnaqaya waanan ku soo dhaweynaynaa ceelka ceelbiyoodkan loo dhagax dhigay waxa weeyaa meeshu baahi biyaad bay aad u qabtay meel oo manaab ahayd waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeye wasaaradda biyaha oo arrinkan hirgelisay oo iska kaashadeen hay'adda tika waxa weeyaan waxa kale oo aan u mahadnaqaynaa dowladda oo iyaduna arrinkan oo dhan waxa weeyaan gacanta ku haysa oo soo fulisay waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysatay haddii hay'ad tahay iyo haddii wasaaradda biyaha tahay iyo haddii dowladda tahay cid kastoo waxa weeyaan gacan arrinka ka geysatay waxaan leenahay waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ilaahay subxaana wa tacaala allah idii saaro balligaana waxaanu ilaahay u rajaynaynaa mid lagu intifaaco oo waxa weeyaan dad iyo xoolaba waxa weeyaan ay ku intifaacaan ilaahay subxaana wa tacaala allah ka dhigo waxaanan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo inta ka soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad bay mahadsanyihiin dhagaxdhiga ceelka ceel biyoodka iyo wasaaradda ku shaqalaba intaba waan u mahadnaqaynaa waxaan u mahadnaqayaa hay'adda biyaha ee tekhnika iyo gudoomiyaha magaalo Muumin iyo degmada Farawayne gudoomiyadeeda mahadnaq yaan maqayaa kolkaa waxa weeye baahidii biyood waa la naga aqbalay ilaahayna wuu noo keenay kuwa ku intifaacsadan inuu ilaahay naga dhigo yacnihi midhaha meesha ku jira baahidii biyood ee meesha taalay uu yacnii anficeega kala baxa inaanu deegaanka annagu aanu nahay ee magaalo Muumin ee ka tirsan degmada Farawayne ilaah baa mahadaale aniga oo ka wakiila oo xafiiska madaxa xafiiska hay'adda tika kana wakiila madaxa guud ee mashruuca tika maanta dhagax dhigaynaa deeq muqaawaneed oo ka timi dowladda Turkiga oo aanu kala kaashanay wasaaradda biyaha hadba halkii deegaamada Soomaaliland ay baahidu ka jirto waxaanu maanta halkan u taagannay markaa inaanu dhagax dhigno mashruuca dhaambiyoodka ay ka faa'iideysan doonaan dadka degan magaaladan oo magacoodu yahay magaalo Muumin oo ay wax badan ay ka tari doonto baahiyihii biyood ay qabeen maanta inaanu ceel biyoodkan dhagax dhigno inagoo isku dhan oo wasaaradda jamhuuriyadda Soomaaliya biyaha maamulkii degmada Farawayne shirkadii bixisay hay'addii bixisay balbiyoodkan ee tika anigoo ka socda shirkadda ayaan la construction oo fulinaysa mashruucan inteenaba ilaahay isu keenay iyo deegaankii magaalo Muumin odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii iyo dhamaantood ilaahay isu keenay inaanu halkan si nabad geliya oo qurux badan maanta u dhagax dhigno ayaa mahadda iska leh balligani wuxuu qaadi doonaa biyo dhan 4,000 oo foosto ayuu qaadi doonaa 4,000 oo foosto uu qaadi doonaa balligan wax kasta waa u dhammaystiran yihiin taarkiisii tiyo mimbareenkii uu leeyahay bacdii dararkiina uu leeyahay dadka deegaanka waxaa lagu aan kula talin lahayn wasaaraddu baahideedii way ka soo jawaabtay wasaaradduna iyadoo qaranka uga mas-uula meel kasta oo baahi biyood ay ka jirto inay dadka biyo gaarsiiso ay siyaasadda wasaaradda tahay oo madaxda wasaaraddu nagu hoggaaminayaan qof kasta oo reer Soomaaliland isu u heli lahaa biyo ku filan oo nadiifa meeshuu doonaha joogo magaalo Muumin waxaan leeyahay waa dalabkii koowaad ee laga soo jawaabay wax kalena xaq baad u leedihiin waanu soo wadnaa wuxuun baanu idiin sheegaynaa balliga inaad ilaashataan dowladdu waajibkii saarnaa oo ahaa adeega ay u xil saaran tahay waxa weeyaan inay bulshada gaarsiiso way soo gaarsiisay
iyo wax weyn cid kasto oo ka caawinaysa oo gacan ka siinaysa in wax weyn ay hawshaasi soo gaadho masuuliyaddu wax weyn waxay ku wareegaysaa maanta laga bilaabo marka hawsha laydi dhameystiro oo ceelku idi dhamaado dadkii ku wareegaysa marka masuuliyaddeed saaran waxa weey in ceelkaad ilaalisaan oo idinku xil iska saartaan oo noqdo mid ummada wax tara gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku xigeenkiisa ayaa u mahadnaqay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha waxaana bulshada deegaankaasi ku dhaqan ku dardaareen inay ilaashadaan dhaambiyoodkani haba oo runtii fulinaysa siyaasadii madaxweynaha qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland ee dhinaca biyaha waynu uga mahadnaqnaa baahidii maanta haddii muxuu hayay laynaga soo daboolay deegaan ahaan inagana waxayna saaran mas-uuliyad baa maanta laga bilaabay inoo bilaabmasa kow ay ka tahay marka koowaad inaynu soo dhaweyno hay-adda iyo wasaaradda waxay noo qodaysaa iyo dadka shirkadda muxuu hayay maanta inuu soo kordhay iyaduna waxay noo qodaysaa sidaynu kow taas ay nooga bilaabmasa horta mas-uuliyadda koowaad aynu soo dhaweyn lahayn waxa kaloo iyadna mas-uuliyad labaad ah mashruuca maanta aynu baahida weyn aynu u qabnay maanta ilaahay ha inoo hirgeliyo bikii ha inooga dhiga markaasi biyo wanaagsan oo dadkiiyo ay ku anfacdo ilaahay naga siiyo biyaha oo agaasimihii guud iyo tiim badan oo agaasimi waaxadii nala joogaan ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waa deegaankoodii waa horumar waana wax maxaa laga wada sugayay intan iyo in ka badanba qarankana shaqo badanba u hayaan waxaan ku leeyahay waxdii waad mahadsan tihiin waxaad ku mahadsan tihiin deeqda aadna soo gaarsiisiin oo aadhaamka oo annagoo deegaan ahaan isku duuban degmadii iyo maamulkii tuulada iyo odayaashii dhammaanba aanu u baahannahay inaan wada ilaashanno gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee horumarinta khayraadka biyaha cabdiraxmaan faarax balal maamulka tuulada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool tuulada magaalo muumin aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin sida quruxda badaneed maanta noogu soo dhaweyseen hawshan iyo sida noogala shaqayseen noogu gacan siiseen haddaan nahay wasaaraddii biyaha in aanu mashruucan sidii ugu quruxda badnayd maanta halkan ugu dhagax dhigno anoo fursadan ka faa'iidaysanaya aan idin farayaa waxaa idinku soo safool leh kaadharkiinnii kaadh qaadashadii in aad kaadhashiina qaadataan si aa u ilaalishataan xaqiina dastuuriga ah oo maalinta ay idiin gaadho ee doorashooyinka qaranku idiin yimaadaan aad u gudataan waajibkiinna dastuuriga ah inaad kaadhashiina si fiican u qaadataan xafidataan oo aa meel dhigataan baan uga faa'iidaysanayaa ahmiyadda uu inoo leeyahayna waad garanaysaan waxaa nasiib wanaaga in maalintii diiwaangelinta aynu halkan isugu nimid fariintii aad farteenna ay ahayd kaadhka waan isdiiwaangelinaynaa biyahaan u baahannahay biyihii alxamdulilah wuxuu ilaahay isugu soo keen beegay annagoo jawaabtii biyaha idin keennay iyo kaadhkii maalintii aad isdiiwaangelisan oo yimid maantana haddaba waxaa laydinka rabaa inaad sidiisa u qaadataan kaadhka inaad qaataan ilaashataan waa khadar maxamuud axmed khadar xeefo iyo cawil cabdikahin warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland caasimadda hargeysa